وفتي هوغامينيا وزير كوخيغانكا وزاره ورفافينتا دقنكا يا دلخيسكا سوماليا عبد الرحمن ايدان يونس ايا waxaa uu booqday wasaaradda warfaafinta Puntland waxaana halkaas ay ku kulmeen wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland hidaha iyo dhaqanka waxaana ay booqasho ku sii mareen TV ga dawladda Puntland oo ay qolqol u booqdeen oo ay xarumo kale oo warbaahineed labada mas'uul ayaa waxa ay si wada jir ah ula hadleen warbaahinta waxaana ugu horeeyay warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdi Xirsa Cali Qarjab wasiirka ayaana waxa uu xusaynay waftigan si joogi doonaan maalmaha soo socda Puntland warbaahinta Soomaaliya iyo mideynteeda ee aad iyo aad baarintaas meel fiican noogu mareysa ee waftigoon aad muddo wuxuu nala joogay ilaa shan casha waxaanu rajaynaynaa magaalada iyo shaqooyinka uu yimaadeen wax badan baa uga qabsoomay ee ummada Soomaaliyeedna waxa loo baahanyahay sida wasaaradaha warfaafinta Soomaaliya aan maanta u mideysanahay ama saxaafadda madaxa bannaan aan u mideysanahay ee warbaahinta Soomaaliya cid kasta oo Soomaaliyeed inay midnimada ka shaqeyso iyo wadajirka iyo Soomaalnimada ee qodobo badan oo la qoray baa jira ee ma rabo inaan si dhaxgalo ee saxaafadaha iyo waxa laga sii deyn doonaa warbaahinta ayaa laga sii deyn doonaa waxaan halka ka soo baxay wax ummada Soomaaliyeed ay maartu ku faraxdo ama ummada Soomaaliyeed qalbteeda iyo qalbigeeda dhaya ay noqon wixii ummada Soomaaliyeed qalbteeda iyo qalbigeeda kala kaxaynayay marka waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadceliyo wasiirada nagala soo qayb galay shirkan iyo shirkan sidoo ku socday oo aad iyo aad u sharafta badan agaasimayaasha saxaafadda madaxa bannaan cid kasta oo hawshan u timi oo Puntland joogta waxaan leenahay soo dhowaada gurigiinni baa tabadeen anaga marti nooma ciidine waan idinka soo horreynay keliya ee maaha meel aan anaga marti noogu tihiin qof Soomaaliyeena dadka aaminsan baana inuu qofna qof meel marti ugu ahayn laakiin magaalooyinka in la kala badiyo oo qofku markuu magaalo tagay dee magaalada waa looga xoogaa halsan yahay intaa xoogalnimada baan ku soo dhoweynaynaa magaalada tan iyo Puntland waa waddankiini waa magaalooyinkiini soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad dhanka kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Iidan Yoonis ayaa waxa uu sheegay in muddadii ay Puntland joogeen ay ku arkeen wax taariikhda geli doona ayna ugu horeysa amniga dowladda Puntland madaxdeeda kala duwan madaxweynuhu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka ku xigo oo golaha wasiirada ay ku xigaan si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dawladda Puntland iyo hawlwadeenada wasaaradda warfaafinta maadaama wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha warfaafinta ee dawlad goboleed iyo dawladda federaalku ay hal mid yihiin waxaanu ku jirnay shir maalmahan socday 4 bari ilaa 5 bari socday oo communique laga soo saaray oo hadii Ilaahay dhahdo caawa aan si xuxi doono aan isleenahay wax ummada Soomaaliyeed ugu jirto ayaa ka soo bixi doona waana waxaanu isku wada waafaqnay oo aanu isku afgaranay oo muddada 4-5 cisho ah aanu kaga doodeynay waana nu is afgaranay shirkana wuxuu noqonayaa kii ugu horeeyay noqon maayo laakiin kii ugu horeeyay wuxuu ku dhacay magaalada Muqdisho kana waa kii labaad oo garwa ka dhaca oo ka daba socday kuwa kalena waxay ka dhici doonaan insha Allah saanu u qorsheynay dowlad goboleedada kale sidaa awgeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa dawladda Puntland siiba wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaan u mahadcelinayaa waxa kale oo aan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa shacabka iyo dadweynaha reer Puntland iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta oo iskaaya garab taagay waxaanu ahayn marti annaga iyo dawladda anagoo ka socda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada xubnaha ka ah wasiiradoodii oo hadda halkan nala taagan oo shaqada iyaguna wax badan nagala qabtay oo anagu wada soconay oo aan magaalada Muqdisho iska soo raacnay ayaa waxaana lagu soo dhaweeyay si aad iyo aad u qiimo badan welina waanu ku jirnaa booqashadii iyo tamaashaadkii markii aan wixii hawleyaa shaqa aanu dhamaynay marka waxaan idinla wadaagayaa in maaragtay dawladda Puntland ay tahay dawlad Soomaaliyeed oo aad iyo aad u qiimo badan waxaanu sameynay inaanu socono oo aanu iska lugayno annagoona cid staafa wadan ayaanu maanta aragnay marka waa ku faraxsannahay Jaamac Ciise Maxamuud Star TV garow.